guddiga diiwaangelinta ayaa cadeysay xaaladda liisamada asxaabta iyo ururada dalka. Guddiga diiwaangelinta ayaa ururada siyaasadda u furtay tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo wadahadalada, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana si rasmi ah u furay Komishinar Muxyiddiin Yuusuf Ibraahin oo ka mid ah xubin guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Komishinar Muxyiddiin waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah kuwaasi oo ku saabsan xaaladaha liisamada asxaabta iyo ururada dalka. Waxa mahadleh mahad dhammaantii waxay u sugnaatay Allaah subxaana watacaala ay inoo ogolaaday in maanta mar kale aynu isugu nimaadno kulanaynu ku dardargelinayno hawlihii aynu wada haynay ay naga dhexeeyey bacda mahaddaas. Waxaan doonayaa anigoo ku hadlaya afka guddida inaan iftiimiyo qodobo yar yar oo baryahanba ka soo noqnoqonayay bulshada dhexdeeda oo khuseeya shaqada guddidu gacanta ay ku hayso. Waxaa ka mid ah oo in badan aan ku arkay warbaahinta iyo meelo kala duwanba iyadoo lagu sheegayo amba lagu xusayo in liisankii ururadu dhacay qodobkaas inaan si waadixa u caddeeyo. Liisanka xusbiyada iyo ururadaba waxa bixisa guddida. Haddii su'aal looga baahdana waxa laga weydiinayaa waa guddida. Dadku waxay ku khaldayaan amba warbaahintu ay ku khaldaysaa waxa weeye liisankii aanu bixinay bishii August 14-keedii, kaasoo ahaa kii howlgalka. Liisankaas wuxuu shaqeeyaa 2 marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda aynu ka gudbayno ururka meel gaadha eedna u gudbaysaan ururka rasmiga ah. Liisankaa waxaynu bixinay August, waxaanu dhammaaday November. Waa kii aad ku gasheen shirweynaha ku qabsateen, xeerka ku samaysateen, xubnaha 1,000 qof ku diyaariseen. Waa kii aad ku samayseen abaabulka gobollada ee xarumaha aad ku furateen. Kaasi wuxuu ku eekaa markii aynu bilownay kormeerkii gobollada. Waqtigii aynu bilaabinay 15 urur baad haydeen, 15-kii urur waxaa soo gudbay 10 urur. Marka ka lagu khalda hadii jiraalo waa kaa, waana muddo ku meel gaadha. Waxaan u shaqeeyaa inta u dhaxaynaysa 2 marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda diyaar garowga aynu naqaano marxaladda 2aad ayuu shaqeeyaa. Kaasi waa qodob. Qodobka 2aad ee doonaya inaan iftiimiyaa isaguna saaki waxa weeye xisbiyadeennii hore 3 xisbi 25-kii Diseembar guddidu waxay u qortay warqad ay ku wargelinaysa 3 xisbiba in liisankoodii uu ka dhacay 10 sannadood. In sidaas lagu wargeliyey 3 xisbiba. Waxa keliya ee maanta komishanka horyaala miiskiisa saaran waa warqadii guddida diiwaangelinta u dirtay komishanka doorashooyinka 12-kii bishii 11-aad ee ay ku liiskareysayeen 13-kii xisbi iyo 12-kii nool oo u diyaar garoobaya u tartankii 3 xisbi qaran qaranku yaalan lahaa mustaqbalka. Dadku waxay isku khaldaan shaqada ay leedahay NEC iyo guddidu. Guddida diiwaangelintu rag iyo dumar baa imika kubadda weyn daawanay in ciyaartayn daawataba. Waxaan doonayaa 4 yaroo lagu fahmayo inaan ku sheego maxay kala yihiin 2 guddi. Guddida diiwaangelintu waxay noqonaysaa xiriirkii iyaguna waa refrigii, macnaha iyagu waa siirwadihii marka ciyaartu ay bilaabmayso. Siirwadaha soo gala ciyaarta 90 daqiiqo inta ka horeysa kooxaha ciyaartooyga nidaamkooda wax soo diyaarisa waxa weeye waa xiriirka. Marka horta shaqada aan leenahay guddidu waxay u shaqeysaa doorashooyinku xisbiyo liisanka ay soo siiyeen guddidani iyo ururo ay soo ansixiyeen ciddaasun bay u shaqeysaa. Shaqada iyo waajibaadka hay-adaha qaranka
كما يمادان ضوخ يدو ندا هذا مسؤول كشوجا حفيزك أم بحرتها شقيك واحد نو قيبيي وينكو قيب سنني وحيرك إنه دتش سنني إنه أصحى وحنقصو جب جبين يا أنا هذا الكل ديري وحنقصو جب جبين يا ما هذا نو شيء دنيو حبناها مسؤوليتها إسواء شيء بي يا رمادي جودي ده إيو نمر الله صعدا بيو سميين إيو كنا كنيمي